waxaa si rasmi ah saaka magaalada Burac ee xarunta gobolka Todheer uga furmay carwada ganacsiga sagaalada ee Soomaaliland oo agaasinkeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo qabanqaabiyay. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Daalo ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee maamulka gobolka Todheer ka degmada Burco, iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee ka qayb galaya carwada ganacsiga sagaalada ee Soomaaliland. Waxaana ugu horreyntiiba madasha ka hadlay kana warbixiyay marxaladaha kala duwan ee carwada ganacsiga sagaalada ee Soomaaliland oo ka qabsoomaysay sanadka magaalada Burco ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheikh. Ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda wadanka, waxaana nasiib u yeelatay inay marti geliso caasimadda labaad ee wadanka, magaalada madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxa kalaan odhan kara runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonto waxaa ka mid ah waxaa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectoriska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay. Xoolihii baa jooga, fardihii baa jooga, geeli wuu jooga, warshadihii baa jooga, wixii korna wuu joogaan. Waxaan u maleynayaa suuqan gudoomiye iyo mudanayaal waxaa ka soo qayb galay ganacsiga. Maanta aynu suuqiisa xadhigga ka jiri doontaa waxa uu ka kooban yahay 80 ganacsi, 80 ganacsi oo isugu jira nooc walba. 78 ka mid waa ganacsi la yiraahdo domestic trade weeyaan ama wadanka laga leeyahay. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi international ama caalamiya. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi foreign ama dad ajnabi kale sameeyay carwooyinka kala duwan. Marka la qabanayo waxaan oran karnaa waxay noqonaysaa muraayad aynu isku eegi karno, taasoo aynu ku cabiri karno waxaynu qabsoomay, waxaynaga dhiman halkaynu mareyno iyo sidaynu danaynayno. Sidoo kalena waxa ay muujinaysaa xoogaysiga ama sida ihtimaamka loo siinayo in kor loo qaado wax soo saarka wadanka gudihiisa. Lagu tiligarayn doono wax kasta oo antibacteria waxaa kaloo iyadana xariga dawaan ka jari doonaa wasiirkiina insha allah waan ka jari doonaa qaybkii saabuunta jir qori iyadana waa qaybu iyadana insha allah waa kurinay. Maanta waxaa ugu talo galaa carwada inaanu siino Burco qabanqaabada iyo gudoomiyaha iyo gudoomiyeheedba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay haysteen oo ka yaray 2 bilood iyo hawsha ay qabteen runtii oo aad iyo aad u kala baaxad weyn si weyna u soo daalay oo runtii ka gaarsiiyey inay ka dhigaan carwo oo oran karo kuwii ugu murqaa ee wadanka Soomaaliya. Ama kubbadda weyn ee haas petroleum waxaa la diyaariyay jamaacada
ayaguna dhankooda waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Burco, bada saabka gobolka Tugdheer, wasiirada ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga ayaa bogaadiyay qabsoomidda carwada sagaalad ee Soomaaliland oo Burco ka qabsoontay sanadkan. markii ugu horeysay 9 sanadood ee carwada ganacsiga Soomaaliland jirtay ee la soo qabanayay ay ka qabsanto Burco oo ah caasimada labada Soomaaliland, waxaana reer Burco si ballaaran u soo dhaweeyay carwadaasi. Shirkadaha kala duwan iyo macaamiishooda ayaa carwada ganacsiga sagaalada ee Soomaaliland saakas ku arkay muddo toddobaadna ka socon doonta magaalada Burco. Cabdi Qareeb, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.